waxaan doonaynaa inaan ku weydiino waxaad soo dhigtay bajka aad ku leedahay facebooka in haddii jamaal uu tanaasulo uu muuse madaxweyne noqdaa wuxuu diyaarin jiray arrintaas waxay dhalisay dareenna wararka sheegaya in jamaal uu ka tanaasulay musharaxnimadii madaxweynaha oo warbaahinta qaar ay qorayeen arrintaa maxaa ka jirta arrintaas waa dib u qiimeynta xaaladda shan iyo toban cisho nooga hadhay in noloshii u cid shan iyo toban cisho kadib haddii faysal cali waraabe intuu xafiiska katiinad lagaga xidho jeelka la dhigi waayo xusbuu cid la yidhaahdo jiraya ma jiro xukunkii maxkamaddaa baabiinaya lixdan cisho in lagu qabto shirweyne ayay maxkamaddu nafartay lixdankii isagaa diiday annagu waa ogtihiin inaan maalintii ugu horreysayba gudbinay liiskii qabanqaabada ilaa hadda ma hayno shantiisii anagu ma hayno manaana arag soo toban kumay hawlgaleen markaa lama hayaade ma hayno marka waxa weeye annagu alaab taala meel ma nihintii ucidan baanu u nimi waanu ku guulaysanay ujeedadii hore oo waxay ahayd inaanu gaadhsiino soo saarno oo aan urur bedelin kaalintiisa inaan urur ka saarin ayay ahayd ujeedada hore talabaadna waxay ahayd inaanu gaadhsiino xusbulxaakim xusbulxaakimkiina waanu gaadhsiin karaynay in cali waraaba loo isticmaalo burburiyey haddaba intaa wixii ka dambeeya intaa wixii ka dambeeya maanta xusbinimadu way sii yaraanaysaa waqtigiidiba intaa wixii ka dambeeya dee tartanka wuxuu noqonayaa muuse biixi iyo cabdiraxmaan cisho oo markaa sad aragta musharaxnimada uu faysal shaaciyey iyadu macquul ma noqon karta maya ma noqonays faysal musharax maaha maya anigu kama dhiga inuu yahay kulmiyaa ka dhigtay inuu soo baxayo oo taageeri doontaan dee waa qiimeynta hillary iyo trump yaa soo baxaya waxaan ku saleeyey qoladii tagtay iminka wasiiradii soo dhamasaalka iskamay buuxin labada nina ugu culusi soo maaha ina biix yolisiyo iyo xis waxaynu eegna codkay u geeyaan wadan waxbay yeeleen ee waxba umay tarin mey muuse wuxuu helayaa labadii musharaxii reer kisaami ka baxay meesha tumaha markaa hadduu ka baxo maaaad buu noqonaya ma isagaa haddaa musabixi ah alaab meel laga helay baa anu ma raacin anigu u cid noqonba maayo anigu kulmiye horta geli maayo nin kulmiye gelaya ma ihi waayo kulmiye waxaan bilaa waan sameeyeyba muuse waan taageeraya hadday ila noqoto haddaan fahmada inkastoo inaan sheegay dee orta jamaal hadaa orta anigu musharaxaygu waa jamaal ilaa saacadda aan taaganahay waa jamaal haddii xisbigaasi burburo oo la waayo jamaal dee waxa weeye wixii allay badumaana markaa yeelaya.